tartankan koob iyo 20 mitir ama half marathon ka ah oo sanadkiiba mar la qabto waddanka Djibouti ayaa sanadkan waxa ka qayb galay orodyahanada caalamiga ah kuwaas oo ka kala yimid meelo ay ka mid yihiin Europe, America, Africa. Waxana ka mid ah orodyahanada sanadkan ka qayb qaadanaya orodyahanka caalamiga ah ee Mo Farah una ordo waddanka Britain kaas oo haysta bilada kala duwan oo u badan orodada dhexe. Waxa kale ka qayb qaadanaya Bashir Cabdi oo asal ahaan Soomaaliya una orday waddanka Belgium ka tartankan orodka ah oo qaban qaabadiisa iska kaashadeen dekedaha waddanka Djibouti iyo sidoo kale wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ayaa waxa ka dhacay garoonka Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Umar Geelle iyo Marwada Koobaad ee Marwa Qadra Maxamuud Xayid waxa kale oo ka qayb galay taageerayaasha kala duwan oo ah kuwa xiiseeya ciyaaraha madaxweynaha Djibouti Mudane Ismaaciil Umar Geelle ayaana orodkaasi furay waxaana orodkaasi half marathon ka ku guuleystay oo kaalinta ugu horeysa ka galay Mo Farah kaalinta labaad ee tartankaasi ayaa waxa galay orodyahanka caalamiga ah ee Bashir Cabdi una orday waddanka Belgium ka halka oo kaalinta saddexaad tartankaasi ka galay orodyahanka dhalinta yar ee Muumin Buux Geelle oo ku ordayay magaca ciidanka militaryga Djibouti haddaba markii uu soo dhamaaday tartankaasi ayaan waxaan wax ka weydiinay ordihanadii kaalimaha ugu horeeya ka galay waa kan Mo Farah oo ka waramaya dareenkiisa waan jecelahay caalamka adduunka madaxweynaha Djibouti inshaallah waxa kamuu qansa waxaan imika bilowno markii ugu horeeya inshaallah saas ugu dadaalayn dhalinyaradu waa weyn soo saarnay sanin kan oo kale maanta isma lahayn intaas qof aad joogto inuu ka saxad noqonayo cidna kuma hayn maanta waa ka Bashir Cabdi oo orday waddanka Belgium ka ayna u tahay markii ugu horeysay oo uu ku ordo Afrika ayaa yiri farxadeena maanta laba soo koobi karo waa markii ugu horeysay nolosheyda aan Afrika ka ordo taasina nasiib wanaag waxay noqotay inaan Djibouti ka ordo waxaas waa wax lagu faano waa horumar aan gaadhnay insha Allah adiga wax la qaybsanayna orodkan iyo orodo ka badan way iman doonaan insha Allah waxay East Africa Bank waxay noqotay shirkadii Soomaaliyeed ugu horeysay shirkada Nigon cidna loo sheegayna ag fadhiisata macnaha ay ku fadhida lacag qalin iyo buug laguma soo koobi karo tusaale u noqotay shirkadaha Soomaaliyeed oo dhan marka waxaan waxay garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed inay inspiration siiso oo horumar gaaraan aad iyo aad ugu mahadcelinaya East Africa Bank iyo oo ka mid ah Dabshil Group Muumin Buux Geelle oo ah orodyahan dhalinyar una orday ciidanka militaryga Djibouti ayaa ka waramay dareenkiisa iyo kaalinta uu ka galay tartankaasi iyo waxa uu filayo horta ugu horreynta wallahi ilaahay baa mahad iska leh maadaama orodku aad iyo aad u kulaa wallahi runtii aniga kaliya baan qabatay dadka waan ka hadhay in badan baan ka hadhay haddana waan dadaalay ficil baan ku dhigtay kalsooni baa dhiirigelintaan waxa iska leh iyada keega sida madaxweynaheena wadana madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle iyo marwadiisa wallahi aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa ciidamada qalabka sida nagu dadaalay waa ka hadashay sareysho maartaane jeenas asbaar kale sidoo kale Olimpikada insha Allah waxaan rajaynayaa in nimo ay soo noqonayaan. Maxamed Daahir oo ka mid ah mas'uuliyiinta East African Bank sidoo kalena maalgeliyo oo ah orodyahanka Bashir Cabdi ayaa waxa uu ka waramay doorkooda maalgelineed. Dana inagu maanta East Africa Bank aad iyo aad ayaan faraxsanahay farxadeeda lama soo koobi karo waad ogtihiin orodkaasi caalamiga ka dhacay maanta ka qabsamay Jamhuuriyadda Djibouti oo ay ka soo qayb galeen dhammaan idaacadaha caalamka iyo orodyahanada caalamkuba waxa aan sponsor u noqonay Bashir Cabdi oo wada taqaanaan aan nin dhalinyar oo u ordaa waddankaasi Belgium iyo Nike shirkadda Nike anaguna waxaan noqonay sponsorka labaad waxaan ugu baaqayaa baanka kale ee Djiboutina in ay dhalinta ree Djibouti ee orodyahanada ree Djibouti ay u noqdaan iyaguna sponsor oo ay soo soo garab taagaan wadarkaysan dhalinyarada ree Djibouti ninka saddexaad waxa uu noqday nin ree Djibouti ah aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Ahmed Cabdi Karim Maxamed Universal TV Djibouti